madaxweynaha maamul goboleedka puntland mudane saciid cabdulaahi deni ayaa hotel qaali ah ka iibsaday magaalada nairobi ee dalka kenya. Hotelkan uu iibsaday ayaa qiimihiisa waxaa lagu sheegay 22.7 milyan oo dollarka maraykanka. Hotelkani ayaa ah hotel nooca raaxada ah oo islamarkaana ugu qaalisan guud ahaan dalkaasi kenya. mudane saciid cabdulaahi deni ayaa u muuqanayay musharax madaxweyne dowladda federaalk ee soomaaliya. Haddii aad ku cusubtay jannaalkayga heelkar barorashan, please subscribe, like, share, comment.